بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتو وعنو ونقصنا ماندا وياشا قيمي قدرين تمودنو هل كان دقا ونسان وإليس تي في تي في قرن كاوغا دينيا ونو غبرتين هذا عنو كلنا هوذو كوكولنو daawada yaal barnaamijyadeena maanta waxay ka koobnaan doonaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray ogaadeenya warkii caalamka barnaamijsa goos goosa balse inta ka hor daawada yaal ku soo dhawaada qodobadii warka naga ugu waaweynaa maamulka canfarta oo xirxiray odayaal Soomaaliyeed oo ku nool tuulada Candhuuftaf golaha sanadka ee waddanka Mareykanka oo ansixiyay qaanuunka canshuur dhimista waddanka Mareykanka daawada intaas waxay qodobadeena warku waaweynaa haatan waxaad ku soo dhawaataan isaga iyo ofisan iyo wariye Cabdi Waahid qalka sanadka ee Mareykanka ayaa meel mariyay sharci canshuur dhimisa kaasoo dhabaha u xaaray guushii ugu horeysay ee Donald Trump uu ka gaaro dhanka sharci dejinta. Sharcigan waxaa lagu ansixiyay 2049 kadib markii isbeddello isdaba joog ah lagu sameeyay. Qorshahan ayaa waxaa canshuur badan uu ka jaraya shirkadaha waaweyn laakiin baaritaan uu sameeyay guddi ka tirsan aqalka sanadka ayaa lagu ogaaday in 12 trillion oo dollar uu ku kordhinayo hoos u dhaca miisaaniyadda. Donald Trump ayaa doonaya in tallaabooyinkan oo ah kuwii ugu waaweynaa ee dhinaca canshuuraha ee Mareykanka tan iyo 80-meedyadii in sharci rasmi ah laga dhigo xilliga la gaadho dhammaadka sanadkan. Wararka soo gaaraya xafiiska warqabadka ee wakaaladda wararka ogaadeen ayaa waxay sheegayaan in maamulka canfartu ay odayaal ku xilxidhay tuulada Candhuuftaf oo ka mid ah tuulooyinka gobolka Shiinile ee sida qasabka loogu wareejiyay maamulka canfarta. Odayaashan ayaa waxaa laga soo qabqabtay isla tuulada Candhuuftaf waxaana hadda lagu hayaa magaalo lagu magacaabo Barta oo ka mid ah dhulka canfarta. Maada sababta tallaabada dhabta ah ee ka dambeysay xirigaas odayaasha waxaase naloo sheegay in loo haysto arrimo ku saabsan lahaanshaha dhulka Soomaaliyeed ee lagu wareejiyay canfarta. Odayaashan la xirxiray ayaa waxaana soo gaadhay qaar ka mid ah magacyadooda waxaana naloogu sheegay sida tan: Cali Buux Farax, Farax Buux Farax, Xayin Ciye, Farax Diirane Buux, Ibraahim Xoosh, Habiib Eeltir. Wararka naga soo gaaraya gudaha ogaadeen iyo gaar ahaan xarunta gobolka Jar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa waxay sheegayaan in ciidanka nacabka ee gumeysiga Itoobiya ay dad shacab ah ku xidheen degmada Araarso ee gobolka Jarar. Dadkan shacabka ah ayaa waxaa saaka aroornimadii xilligii salaada subax ku beegnayd waxaa lagala baxay guryahooda iyada oo ilaa hadda aan la ogeyn meel ay geeyeen. Maahan markii koowaad ee ciidanka wayaanuhu ay sidan oo kale dad shacab ah guryahooda ugala baxaan, waxaana shacabka ogaadeen iyo guud ahaan marar badan ay la kulmeen tacadiyo noocan oo kale ah, kuwaas oo isugu jira dil iyo xarig iyo kufsi ballaadhan. Haddaba waxaa naloo sheegay qaar ka mid ah dadkii saaka ciidanka wayaanuhu guryahooda kala baxeen, waxaana ka mid ahaa Cibaade Yuusuf, Cabdiruus Ibraahin Muumin, Jamaal Cismaan Qowdhan iyo Maxamed Sheekh Maxamed. Halkaad weli nagala socotaan waa Ilays TV. Axmed Yasiin, waxaa jirta dokumentiyada faraha badan ee meesha ku arkinay isbahaysiga dokumentiyadiisa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo dowlad kumeelgaadha oo ay dadkan mataqaanaa dadkan ay iska leeyihiin oo meesha ka saarta kooxda TPLF. Sidoo kale waxaan arkaynay mataqaana in eraygal ila self determination ay ka tagan shacabku ay meesha ku jirto. Idinku marka ma waxaad diyaar u tihiin marka koowaad inaad ka qayb qaadataan in meesha la sameeyo marka koowaad dowladda Itoobiyaana, kadibna aad mataqaana dowladda Itoobiya weydiistaan aftidiina iyo self determination-kiina? Waxa weeye barnaamijka siyaasiga u yaalla isbahaysiga in xukunka laga tuuro nidaamka TPLF. Nidaamka TPLF marka xukunka laga tuuro, meel cidla laguma soo tuurayo taladii,
وحوي وحن وارمة سياسة ذات ميل عدا لقمة صوتوريو عدا ثلاثة قباني سوا إسبهايسكا إسبهايسكا مركب برنامج كويا لو حوي إن مدلة بس أنا ضد جذو هذا لقصة مايو نظام كميل جارة نظام كميل جار كمركب وحوي سمين يا مركب ودمادو أنت نظام كهرت لقوا شروع وحلا دشين يا شروع ذي يا قوانين تي دلك لقوا ذلها أما لقوا معمول لها markii ay dhamaato markaa labadaas sano markaa ay dhamaato waxa qoomiyad walba oo Ethiopia ma aha shan tan qoomiyadood imika isbahaysiga ku bahoobay ma aha cid kasto Ethiopia waxay xaq u yeelanaysa ama Ethiopia ku hoos dulman waxay xaq u yeelanaysa in laga qaado afti in laga qaado ay ku cadeynayaan ama ku go'aaminayaan mustaqbalkooda siyaasiga in Ethiopia si noqonayaan iyeynay madax banaanaan iyo cid kale meel kale u kacayaan taqriir bahalka aftidaas ama referendum ka la qaadayna ma aha mid shuruud ku xidnaan doona wuxuu noqon doona referendum ay si xor ah oo aan maaratay influence lagu yeelanaynin ay u qaadanayaan qoomiyadu taas marka qoomiyad kasta ka faa'iideysan karaysa qoomiyadii marka qoomiyad walba marka waxa lagu xurmeynaya go'aanka ay gaadhaan lagu xurmeynaya inagu waxaanu ka midnahay qoomiyadaas aanu ka midnahay dabcan afti baa laga qaadaya dadkeena aftidaasna wixii natiijadu ay noqoto baan ku hawlgelinaa marka nidaamkaas baa loo mari doonaa aftida aan rajaynayno in dalkeena laga qaado Axmed Isiin waxaan ognahay 91 markay kooxdu IBR dhif qabsinaysay waxay dhahayeen dadweynaha afti baan ka qaadanaa een oo rafar badan oo ma taqana ku midoobay een spicy IBR dhif ahaayeen qoomiyad kasta waxa la yiri waa in ay heed ay ka tashataa dastuurkooda la socota Ethiopia sidoo sheegay qodobka 39aad baa ma taqaan sidoo sheegaya in qoomiyadu ay ka tashan karaan ayahooda isbahaysiga dum xuquuq kaga duwanaan kara miyaan la oran karin hadii xukunka Ethiopia aad ka badmin noqoteen arintii ma taqaan aftidu meesha ka baxaysa wax badan buu kaga duwan arintani kaga duwan tahay taa waxa weeye talada macna koobi sagaashiga talada waxa qabsatay koox baa qabsatay koox TPLF leeyahay qabsatay iyada dalkii la wareegtay military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo magaranaysa dhaqaale ahaan biyada la wareegtay dadka kale oo dhan iyada marti uga ahaayeen including marti dadkeena iyada marti looga aha iyaduna de wixii ay sameysay waan ogeyn tan way ka duwan tahay midaas meesha waxa qabanaya imika waa isbahays weeye ururada ku boobayna ay xuquuq siman leeyihiin ilaa haddana ay maaratay si dhab ah ay u falanqeeyeen arintaas ayna isku afkarteen waxa mustaqbalka la sameynayo iyo qaabka magaranaysa looga gudbayo transitional maarat period ka qaabka looga gudbayo la isku afkartay bay ku gaareen mana aha qoomiyad u yeerinaysana ma jirto mid khayaami karta ama ka adkaan karta ama xuquuq ma qoonin kartaana ma jirto saadarteed waxa weeye macni waxa la damaanad qaadaya oo iyadoo hadda aan la gaarin xukunki la damaanad qaadaya in barnaamijka iyo qorshayaasha siyaasadeed ee hadda loo heshiiyay ay noqdaan kuwo sidii loogu heshiiyay u hirgala sida darteed macni wax badan buu ka duwanaan doona annagoo ka qowmiyad ahaan qowmiyada Soomaalidu ogaadeenya annagoo ka duuleyna waaye aragnimadii aan ka helay magaranaysa xilligaas kumeel gaarka ahaa waan ka gaashaamannay waxyaabo badan oo arintaas aanu kaga hortageyna baana jira mana filayno mana rajaynayno inay taas oo kale mar dambe dhici doonto halka Maxamed Yasiin waxaad ahaydeen ururkan la fadaatiin urur u madax bannaan arrimihiisa siyaasadeed waxaad kula jirteen wada hadallo xukuumadda gumeysiga Ethiopia barnaamijkiina siyaasadeed waxa aad mid cad oo idinku aad madax bannaantihiin marka isbahaysiin hadda aad ku biirteen EPFD arrimihiina madax bannaanida urur ahaaneed ee gaarka ururka oo gaarka u ahaa caqabad ma ku noqon karaa maya waxay arrintaas waxay ku xusan tahay xeerka isbahaysiga hadda u yaala waxa ku xusan qodobadiisa ugu horeeya mid ka mid ah waxa ku xusan in xisbiyada ku bahoobay isbahaysigan uu xisbi waliba arrimihiisa siyaasadeed inuu madax bannaan yahay si buuxda ugu madax bannaan yahay wax saameyn ahna ku biirista isbahaysiganina aan wax saameyn ah ku yeelan doonin barnaamijyadii siyaasadeed iyo qaabkii uu u hawlgelayay
يعني حزبي والبوها والجلية سيدا درتيد إن أو نلف وحي أمدح بنان تهاي برنامج كذي سياسة ديت بأمدح بنان تهاي وحي أمدح بنان تهاي قاب كستو أو أي أوها والجلية سي أو أي كور هذه نسي أما أي كور حوتش نسي هالجنكا لجسور كذي كميسة إثيوبيا سيدا درتيد وح سامينا كمية لنا يسو كأن ذي سياسة أوركو نلف وقادنا يجي وح سامينا كمية لنا يو إسبهاي سكاني قوامداسين إنه عيدون هالنقطان أما كوا مقرنسا لنا إذا ماذا هالنقطان أما كوا لنا سياسة هالنقطان سي معني بوحدة يأون لفوق بضح بنان توح إسبدلوها أرنتها كوي مدة ما تشرو حبيبي ياسين موكا وحاسلة ذهاي ذهاي سا شعبك سمالي ذو قادينيا أركن وأركي أنا بحنين وإسبهاي سلوب بحيهاي وقت الحاضر كلوب بحيهاي إن ما تقنا شعبك سمالي ذو قادينيا هل كان كودو كم النوم وأنا بحنين أد بان أنا بحنين صوت أهل جن كيلو حو بحيه قربه وكدولو بحيه يعني إنه وأن تشرني وأن بنجرني وحن قوان كجرني إن أن كجيل جل النجوميسكا وحن قوان كجرني إن أن لطجع على النجوميسكا وحن قوان كجرني إن أن حرن بذي النرادينه وحن قوان كجرني إن أن تضحية كست سماينه إلا ينتهي إنه كجرينه حرن بذي إنه أطامه تي أيينه هذا إنه وضدي بينه كسرنا وحمركا أين أينه أباهن هاي مركز تبا تد أينه إسكا كاشرنه dagaalka aan ku jirno inuu iska kaashano waxaan u baahanahay xulufo aynu isla dagaal galno waxaan u baahanahay dad aynu iska kaashano dhinacyada kala duwan ee siyaasadeed military iyo dhaqaale iyo magaranaysa bulsho intaba sida darteed maanta waxaanu helay dadka aynu iska kaashan lahayn dadka iska kaashanaysa mar walba iskaashigu wuxuu awood yeeshaa ama u taabagal noqdaa marka qofka iskaashanaysan ama cid iskaashanaysan aad isku mabda iyo isku hadaf tihiin isku meelna aad u socotaan taasi waa mid hadda maanta aan gaarni weeyaan waxaan iskaashanay oo aan gacmaha isqabsanay oo aan iska garab dagaalamayna ahzaab u halgamaya xornimada dadkooda u halgamaya sida darteed macni saaxiib buuxa oo dagaalka dhinac walba in la galiyeen u helay waxaan markaa rajaynaynaa in taasi ay wax weyn ka bedeli doonto saaxadi taasi inay xoojin doonto halgankeena in ay soo dhaweyn doonto soo dadajin doonto guusha aan filayna iyo himilada aan u soconay madan axmed yasiin maxaa kale oo dadka u sheegi lahayd khaasatan markii la yiraahdo qadnada isbahaysiga shacabka soomaalida ogaadeenaya maxaad uga sheegi lahayd isbahaysigan waxa weeye runtii qowmiyado fara badan iyo dad fara badan oo kala duwan oo dhaqankoodu kala duwan yahay oo diintoodu kala duwan tahay oo luqadoodu kala duwan tahay marka ay intay bahoobaan ay yiraahdaan hal meel baanu wax ku wada qabsanayna go'aan baan wada gaarayna wax wada qabsi baan u yeelanayna caqabado fara badan baa iska iman kara waxa iman kara magaranaysa culays baa ka iman kara sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen sida dirtay arrimahaas oo dhan in lagu talagalo in aan ku talagalno inaynu magaranaysa caqabad kasta oo inaga hortimaada inaynu kaga gudubno wadajir iyo iskaashi iyo isfahan iyo isdulqaad inaynu kaga gudubno inaguna inaynu maaragtay u guntano sidii aan halgankeena uga midho dhalin lahayn isla markaana aynu ogaano maanta in ay arrintu ay tahay ay marayso meel maaragtay crossroad inay marayso loo baahan yahay in aynu sii kordhino dadaalkeenni si aan u soo dadajino guusha aan filayno gumaysigu waxyaalo fara badan buu isku dayayaa wuxuu isku dayayaa inuu dadkeenna dhexdooda isku rido isku dayayaa wuxuu isku dayayaa inuu innaga iyo qowmiyadaha kale inu jaarkanahay isku keen dhufto waxyaabahaas oo dhan wuxuu ku dayayaa inuu ku maaragtay ku cimri dheeraysto marka sidaa darteed waa inaan ku baraarugsanaano arrimahaas oo dhan isla markaana aynu ku talagalno in jidku uu dheer yahay jidka dheer waxaynu u qaadnay ma garanaysaa inaynu xornimadeena ku gaadhaanu yaan u qaadnay sidaa darteed jidka dheer innagaa soo maaragtay markii aynu ilaahay kaashanno kadib innagaa soo dadajin karno soo gaabin karna haddii aan dadaalkeenna iyo ma garanaysa kartideenna aynu midayno runtii waxaa markaa suuragal ah in aynu si deg deg u gaadhno guusha aynu higsanayna si deg deg u gaadhno ilaahayna aynu kaashanno waanan gaarinaa insha allahu qofku hadduu wax go'aansado wax ilaahay uuna ku caasiyayna hadduu go'aansado uuna ku adkaysto ku dhiirado inuu waxaas gaadho natiijo ka gaadho wuu ka gaadhayaa
markaas darteed waxaan ku kalsoonahay oo ku aaminsanahay in aynu gaarayno natiijada iyo guusha waa inaynu taas maaragtay ku go'aan qaadano oo aynu go'aankaynaas kaga dhabayno haddii ilaah yidhaahdo ilaahayna wuu inagu gargaaraya aad baad u mahadsan tahay mudan axmed yaasiin sheekh ibraahim oo ah hoggaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya isla markaasna ah mas-uul ka tirsan xafiiska siyaasadda iyo arrimaha ururka isbahaysiga b a f d la yidhaahdo Soo hoyatay guushu ye, ambaliya salaam.
in kumanaan kuwa u dhashay dalka Ogaadeeniya inay u soo qaxaan xiriirka qaxoontiga waxaana sii kordhay maalinta ka dambeysa dadka ka soo cararay xabsiyada gumeysiga Itoobiya waxaana ka mid ahay dadkii ka soo baxay xabsiga Ogaadeen walaal waxa weeye aniga waxaa la qabtay 2009 bishii 9aad marka waxaa la qabtay magaalada Baabihi aniga oo intan dar dhalka ugu soo socda halkan gudaha Ogaadeeniya marka waxay qabtay ciidan oromaa oo halkaa joogay marka halkaa iyaga ayaa ku qabtay jirjirna way ugu sameeyeen waqtiga iyaga xaaladeedii jirjira ayaa la soo qaaday marka meel adoo magaalada jirjira ka tirsan oo ay nafar xilka yidhaahdeen kaaramar dhawaystiir ayaa la keenay halkaa ayaan ku xidhnay muddo 3 habeen walaal waxaa la geeyay xabsiga ay xabsiga dhexda ahaan laakiin jir waadan loo yaqaan waxaan ku xidhnay muddo 4 sano way jirtaa maxkamadda mar in la geeyay oo maalinta horeysa la geeyay ayay soo xukumeen laakiin anaga maxkamadda la geeyayna ayay 7 gudubay 3 jeer xabsi ay xukunka ay gaadhay keenan way saasi ugu xukumeen xukun gaaraya 20 sano STV ayaa waxa warantay haween dhawaan ka soo baxay dhulka Ogaadeen oo ku xidhnaa jeel Ogaadeen haweenkan ka soo baxay jeelasha gumeysiga Ethiopia ayaa ilaa STV uga warantay dhibaatada dilka kufsiga iyo jirdilka leh ee lagu geysto haweenka jeel Ogaadeen Maxamed Maxamuud Qayo oo ah komishinerka maamulka jigjiga u adeega gumeysiga Ethiopia ayaa ka mid ah dadka dhibaatada soo gaarsiiya haweenka Soomaalida Ogaadeen ee ku xidhan jeel Ogaadeen jeel Ogaadeen kulli waa meel loogu talagalay ummadda reer Ogaadeen ee lagu baabiyo oo lagu dhameeyo iyaguna daawad istaan inay maxabiis ku xidhaan laakiin aan ahayn ah xero lagu dabalgooyo ma aynu ummadda reer Ogaadeen laayin nabi kalsiidina aadanimada ka mid ah ayaa laga dhaqmi jiray ama aniga ama ummadda kale si xidhnaan kulli ma jirta deesi binaadantinimada binna la dili jiray maxaan ku dhahay anaan caafimaad heli jirin anaan cunto lagu filin heli jirin anaan xuquuqda nabi binaadanimo aanan heli jirin aan ahayn si la doono laga yeelahayo ama la garaacahayo ama la kufsanahayo ama wixii la doono laga samaynahayo walaahi waan ka xusuusanayaa waxyaalo badan oo markaan xusuusto qiiro iyo tiraahi ugu riigahaya ayaa ka jirtay in maxaan ku dhahay 6 saac habeenimo ama 8 saac habeenimo anagoo jifnay tiina loo yimaado oo nalala baxo anagoo qaqaawan habeen barki biyana lagu rusho oo nala garaaco oo maxaan ku dhahay qabdaha qaarkood ay koobiyo ku jiro miyir la maxaan ku dhahay xarayn jira Komishinerka Maxamed Maxamuud Qayo dadku gacantisa ku dilay waxa ka mid ahaa Seyne Mowlid oo ka mid ahayd gabdhihii faraha badnaa ee ku dilay jeel Ogaadeen. Way jirtaa dad fara badan ayaa dhintay marka adigu sida gabdho oo kale tan ka tilmaamay gabadh Seyne Mowlid la dhihi jiray iyada jirtay ayaa u dhamaatay qaybi la dhaho oo waqtiga iyaga dadka wax baaritaanka ka mid ah ayaa dilay intuu xamaka qabtay ayay soo jirtay ayaa u dhamaatay. Rag fara badan ayaa u dhintay ragaasoo jirdil iyo gaajo labadaba ay u dhintay. Haweenka ayaa ka waramay tacadiyada iyo jirdilka lagu geysto dumarka ku xidhan jeelasha gumeysiga. barakaatu kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga qadarinta mudane waa halkaad naga daawanaysan waa ilays tv tv-ga qaranka Ogaadeeniya xafiiskiisa North America daawadayaal maanta waxay istuuriyaan anaga nagu soo booqday maxamed faarax xasan oo ah khabiir ku caanbaxay arrimaha geeska africa maxamed ku soo dhow ilays tv waa mahadsantahay waan ku dhowahay aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa istuudiyoga aad iyo marti qaateen ilays tv aad ayaan kaga mahadcelinaa maxamed maxamed markii koowaad maaha uu nagu soo booqday studio anaga waa marar badan oo hore nagu soo booqday aad ayaa aad kaga mahadcelinaa maxamed bal haddaan u gogalo su'aalaha iyo arrimaha maanta ku weydiinno bal waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda ay ku sugan tahay Itoobiya ama geeska africa maanta bismillaahi raxmaan raxiim runtii waqtigan xaadirka in ku jiro Itoobiya waxay ahayd qoomiyada isu yimid bay ahayd muddo dheer la gumaysanay cabuuris iyo cadaadis iyo dhib fara badan
qoomiyadu haysto waa qoomiyadii waa kala furfurteen nin walba goonidii soo diyaariyay waxaad moodaa maanta kama dambaystay inay tahay nin walba wuxuu filanayaa xorriyad uu ka xoroobo rejiimka abasiiniya uu ka xoroobo nin walba filanayaa dhib badan baa kacdoomo fara badan baa jira mudaharaadyaa jira waxaa jira dagaal hubaysan baa jira oo qoomiyadaha aan la kala nin waliba kursigu ku tartamayaa aan lagaaga badan nin buu leeyahay runtii dhibka aada fara badan baa jira walow ay rafasho ay sameynayaan qoladan t b l f ta gacanta ku hayay maamulka waqtigiisu sii dhammaanayo qoomiyadihii wada noolaa dulmiga ku wada jiray yaa waxay labalaba isugu dhiibeen isku direen hadday noqoto oromada iyo soomaalida hadday noqoto oromada iyo canfarta hadday noqoto canfarta iyo soomaalida benishangolka iyo oromada axmaarada iyo gambeellada iyo shucuubta koonfureed iyo oromada isku dir badan iyo rafashada ugu dambeysay soomaalida waxay tidhaahdaa lax gowracangeeda kama waabato rafashada ugu dambeysay bay ku jirtaa way rafanayaan sidaas buu nidaamka ethoobiya maanta ku sugan yahay adduunkuna qaati bu ka istaagay runtii waa si qolo walba u gurman jirtay maanta gacmahay ka laabanaysaa waa la daawanayaa saan ognahay ethoobiya waa waddan diimeed waxaana isku haya diimaha oo ortodoxiya wix kristan isku jiri baa isku haya dadka qaarkii waxay ku tilmaamaan inay tahay jasiirad ku dhex taala bad marka hadday maanta ethoobiya burburto adigoo cilmi u leh haddii maanta ethoobiya burburto maxaa ka dhalan karaa halka waddanka ethoobiya abasiniyaad la yihahda runtii waa su-aal aada qiimo badan anigu ma qabo sidaa dadkaas u fikiraya noocaas jasiirad ku dhex taalla ee waddamo islaama ma qabo sababto ah dhinacan galbeedka waxay daris ka leeyihiin south sudan oo kristana dhinacan kale koonfurta waxay daris ka leeyihiin kristan oo ah nimankii la dhihi jiray kenya dhinacan waqooyiga waxay daris ka leeyihiin eritrea oo kristana intuba kristan ku nool yahay kristan maamulahayaan xukunka ay haystaan kristan tahay marka ma qabo in ay dad ireland kristana ku dhex taallo ay tahay ma qabo runtii waa fikir ay iyagu caalamka ay ka dhaadhacsadeen ummaddan iyagaana wax dulmi ahay dulmigaana dad badan oo kristan ayaa doonaya dulmiga inay ay abasiina gumaysanaysa ayaa doonaya inay ka dhexbaxaan dad badan oo islaama raba inuu xukunkaas ay ka hoos baxaan marka waxaan filayaa maanta looma dhowri karo diin kristana iyo islaam looma fiirin karo sababtoo ah waxaa jira qoomiyadaha kristanka ee doonaya inay ka xoroobaan yaa maanta badan waxaan u jeedaa koonfurta ee ethoobiya shucuubta koonfureed say u badan yihiin kristan wey axmaaradu kristan wey qolyahan koonsuug waa kristan dad badan oo noocaasa gambeelluhu waa kristan waxay dad badan oo kristana doonaya inay ka xoro cadaadisku kristan iyo muslimba wuu gaadhay cadaadiska abasiiniya ay ku haysay shucuubta ethoobiya laysku odhan jiray waqtigii hore waxaa aada iyo aada u badan qoladan minoritiga tigreega ah xukunka oromo u badan oromo kristan iyada lafteedu leh way isku duuban yihiin xorriyad bayna ka doonayaan inay ka xoroobaan abasiiniya tigreega wax maamulaya laftiisu islaam iyo kristan buu ku jiraa marka ma qabo fikirkana christianity ireland oo muslim ku dhex yaalla anigu ma qabo waan fikir ka duwan baan qabaa marka dadkaas dhammaan kristan hadduu ahaa haddii uu ahaa muslim intuba cadaadiska iyo dhibka uu wada gaadhay nin walbana inuu xoroobu doonaya fikirkaas anigu aragtidaydu sidaa wey waa gartay marka maanta dowladda ethoobiya haddayba burburto oo lagu kala tago lasi soomaaliya way burburtay ilaa hadda wax dowlad dhexa male waa listiriyay haddana waa laisku soo noqday soomaalidu boqolkiiba boqol wadad oo la dhasho dawiiliyo abtiy abtiy ayeeyo adeeriyo abti waxo dhan suul ah oo adoo maanta kii kale la dagaalamay noo qabta lagu badbaadin karaa bal ethoobiya maanta hadday burburto say isu badbaadin karaan dadkaa ethoobiya degan maanta runtii aada iyo aada su-aal wanaagsan wey horta way kala duwan yihiin labada burbur ee ku iman kara yaa kala duwan soomaalidu way burburtay walow aan dowladu ka jirin haddana si nabadgelya ayay isu dhex marayaan
si nabadgelyo ay u kala ganacsanayaan, si nabadgelyo ay u wada hadlayaan, si nabadgelyo ay dadka shacabka waxba isuma qabo. Wixii dhacay uu dhacay nin walbana waa qoomamaynaya. Soomaaliduna waxay u dhismi leedahay waa faragelinta shisheeye wadamada dariska iyo kuwa ka fog baa faragelinta lagu hayaa. Taasaa dadka waa dad la kala hayo wey oo la kala xidhxidhay wey oo la isticmaalay wey. Taasay isu keenladay way ka duwan tahay marka midtan Itoobiya horta kow way ka badan tahay oo dhibku waa ka badnaanaya oo population waa ka badan 100 milyan wey, 100 milyan oo nin la dhashay jirin wey, 100 milyan oo isku diin ahayn wey, 100 milyan oo isku luuqad ahayn wey, 100 milyan oo isku dhaqan ahayn wey. Marka wuu ka duwan yahay, wuu ka burbur falxun yahay. Durba waxaad arkaysaa nooca ay durba isu laayeen baad arkaysaa, iyadoo weli xukunku sii jiro. Qoys nin waliba qoomiyad kasta qoomiyadda kale dariskeeda la way la dagaalamaysaa, way is dilayaan. Waxaad arkaysaa ormada iyo Soomaalidu say isu dilayaan, waxaad arkaysaa ormada iyo cafartu say isu dilayaan, waxaad arkaysaa ormada iyo xamaaradu say isu dilayaan, tigreega iyo xamaaradu say isu dilayaan, tigreega iyo ormadu say isu dilayaan, binshangalka kuwan la yidhaahdo walaytada iyo ormadu say isu dilayaan, walaytada iyo kuwan guujidu say isu dilayaan, uraagada iyo siday isu dilayaan iyo walaytada xamaarada iyo uraagada say isu dilayaan. Marka way ka duwan yihiin, waa wax ka duwan, way ka dhib badan tahay Itoobiyadu wixii la dhihi jiray. Waxa ka salaamu calaykum weli halkaad nagala socota waa ns t v waxaan weli ku guda jiraa wareysigii maxamed xasan faarax. Maxamed faarax xasan ilmaha hadal kuma jireen maxamed. Bal dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya mugdi miyaa soo kala galay? Sababtoo ah su-aashaasan ku weydiinay dowlad maamul goboladooda berigeer waxay dhihi jireen walaalaha naga Itoobiya waxaad mooda hadda muddo 2-3 bilood markii Itoobiya xaaladdeedu sii kacday inay Soomaaliyeed ka gaabsatay, maxaa iska bedelay Soomaaliya? Waa su-aal aad u qiimo badan, horta waad mahadsan tahay. Waxaa iska bedelay Soomaalidu wacyigelin fara badan oo la sameeyey aqoonyahanka, culimada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan dadkaasu wacyigelin waxay sameeyeen dadkan ay isticmaashay Itoobiya in laga dhaadhiciyo in cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay Itoobiya tahay. Kow, taas horta waa iska bedelay. Ta kale, dadkan waa dad wax akhriyaayo, wax arkaayo, waxay arkeen burburka Itoobiya meeshu kusii socday, arkeen inayna tabar ku dhaameen bay arkeen. Waxay arkeen inaan maanta Itoobiya wax loogu yeedho ayna jirin. Waxay arkeen maanta qolo walba qoomiyad inay ula dhiilgareeyaan bay keeneen, oromo inay oromo ula dhiilgareeyaan, xamaara amaara ula dhiilgareeyaan, soomaalidii deegaanka deganayd walaalahooda ahayd ee soomaalida ahayd inay iyagana sideeda ula dhiilgareeyaan bay keeneen. Marka taasaa kalifaysa in burburka Itoobiya inay ka faa'iidaystaan wax dareemaan dadkii Soomaaliyeed. Intaan culimadii iyo waxgaradkii iyo dadkii siyaasiyiintii way ku dhex jireen wacyigelin bay intaa lacad iyo jeer lagu wada idaacadaha, telefishinada, dhinac walba, internetkii, wax media maanta sahlan ee caalamka yaa sahlaya inay nin walba meeshiisa wax ku ogaado. Taasaa kaliftay marka in ay talabacaan wixii horey awl hor ku jiray dadkii samaystay. Waan gartay Soomaalidu baa iskala qaqaa jirtay Itoobiya, ninkii Soomaaliya Soomaali buu yahay. Soomaali baa Soomaali isku kala qaqaado saa balbalaas dhaadmaye. Itoobiya Soomaali waa Soomaali. Hadda aan ka gudbo su-aashaas aan u gudbo bal ma wadanka aan joognay Mareykanka, kala jabka daba qoodhiga North America oo ogeed wixii beryahan ka socda magaalada Minneapolis, maxaad dhihi kartaa uu soo waxba iska bedelay ama kusoo kordhay? Horta runtii xaqiiqa wax lagu farxa weeye, maanta raggii awal hore ee laga dhaadhicin lahaa dulmi baa jira, laga dhaadhicin lahaa waan ku dulman tahay meeshaas, laga dhaadhicin lahaa dadkaagii dil iyo xadhig iyo kufsi iyo dhibaato iyo wax intaasoo dhibaatada ka jirta laga dhaadhicin lahaa. Maanta inay wax dareemaan horta dhinac waa wax laga farxa weeye, se runtii ay hadlaan iyagoo North America jooga. Waxaa ka dhaadhacsanayd in abasiiniya iyo adeegayaashoodu ay toosh ku hayaan oo dhegaysan hayaan oo wax ka duubahayaan, ruuxba ruux uu ka cabsanayay, ninna una ninka kale walaalkii una aaminayn. Taasaa horta mushkuladii jirtay, maanta waa wax dabalka laga qaaday, wax lagu farxo wey. Dhinaca kale markaad fiiriso, waxaad moodaa dabaqoodhigu inuu jahwareer inuu ku dhacay, jahwareer ku jiraan baad moodaa. Sababtoo ah waxay
حقوق بان رادن قاد ويدي سب حقوق بايقا مقام دولي حقوق دي يو دونان هيا مر طب غدي كلاي وأول ارتاقير هيا وقرب ارد هيا بو دونان هيا ماشي دول ميكتشرو ماشي حقوق قاد مقام طب واحد الرادن هيا حقوق بان مزوا حريو ووح فنتي اين نسوي الدينين طب غدي او اوباهن ان لغرد عدعيو واحد مطن سومالي دو قادين يا كم مقام ان اين حقوق هين حريد ان اي تاي ان حقوق ووح سهلان ويروي مثلا شقاء aad weeyday oo aad ku lahayd meesha xaqaad u lahayd oo weeyday weeyo xuquuq kulkeeda runtii ma aha dadkan shaqo tag ma aha xurriyad baan naga maqan umadan Soomaaliyeed ee ogadeenya waxa ka maqan xurriyad waxa loo halgamayo la raadinayay xurriyad in la helo marka jahwareer ku dhacay dabqoodiga yaa waxa aad moodaa iyaga inay isku haystaan een kuwan kacdoonka wad cabdiilay bay xuquuq ay ka raadinayaan xuquuq baan naga maqan bay yiraahdeen wana la leenahay iyo yaa leenahay ma dareensana in abasiine war ninka gudun tadaabkeeda ninka haye ee xoogiis iyo joodigiis ku bixinay inuu kugu dhufto gudunta afkeeda iyo gudunta lafteeda kee ku dilay ninka tadaabka ayaa ku dilay nimankan waxay ka dacwoonayeen cabdi ilay bay u dacwoonayeen mise waxay u dacwoonayeen xilmeer dhisley waxay ka dacwoonayeen cabdi ilay bay ka dacwoonayeen xilmeer dhisley oo tabcaan oo isagiba proportion oo tiisi la yaabana uu dacwoonayeen calankiisina waa hoon hayo xilmeer Soomaaka inay meesha ku hayo taama dareensana inuu yahay ka ku haya ka cusub imanaya ka soo dooran haya inay ilaygankii soo doortay inay absiinaya tahay ma dareensana waxay la tahay inay ka dacwoonayaan u kala waxay la mid tahay riyamiyan oran kara dhurwa u garqaad maya nina ma oran karo adi dhurwa u garqaad hadda waxay ku jireen baa nooca anaga iyo cabdi ilay noo garqaad bay leeyihiin xilmaan dhisalow federaalku noo dharqaad Itoobiya noo dharqaad ayaanu toqoliyaan wala hadalay kuwaasa waxay dhahay wixii laba saddex sano ka horreeyay xuquuqdana waa haysanay wixii saddex sano ka horreeyay xuquuqdana waa haysanay ee wixii saddex sano ka dambeeyay baan la dulmiyay su'aal baan weydiiyo yaa ku dulmiyay baan ku horreeyay waxay ugu yiri cabdi ilay olka la shaqeeya la i dulmiyay soo markii hore duulanka maad ku raacay baan ku raacay macnuhu sidaa maah dulankan suqmada raaci baan kuy markaas yuri maya berigaas xaqayga waan haystay hadda xaqayga waa iga maqan marka xaqaasaan garan waay wuxuu yahay macnuhu horta sidaa maaha way ka khaldan tahay macnuhu xaq cabdi ilay uu hayo oo laga raadinayo maaha macnuhu ma xaq meeshu ka jiro horta ma garan hayaan dadkan awal hore kuwii wax dilahayay ee wax dhacahayay ee wax boobahayay bay baarti bay ka ahaayeen iyagaa ka mid ahaa iyaga wax dilahayay oo wax dulminayo cabdi ilay lad gacantu wax ku dilahayay wax ku dulminayay ahaayeen maantana some interest oo dhaqaale wax yar oo dhaqaale burburka Itoobiya dhaqaale aantan uu keenay wax ah oo yar bay isku fahmayeen oo ku kala dhinteen taana dimaha cabdi ilay wax ka yimid maaha cabdi ilay wuxuu isticmaalo wuu u baahnaa wuxuu wax ku laayo u baahnaa welina wuu u baahan yahay Itoobiyana weli mayna tuurin isaga weli inay wax dilaan oo la dilo oo wax sii dilo oo dadka si kala dhintaan way doonayaan isaguna isku daya waa martabu wuxuu wax ku gaadhaba wey tiiba iyaga dhaqaale interest malaha somehow kuwan qurba joogta qaybaha tagay waxay qandaraasi iyo wax dhiiga dadka inay qaybo ay wax ku helaan qoyskooda iyo daahelkooda la leenayo saasay aad wax awl hor waxay wax ku heli jireen inay wax ku helaan bay dhameen tiibu diiday sababtoo waxyaabo fax badan baa saaran maanta adduunku fax badan dhaqaalihii waa kalaabsi gareebay Itoobiya oo dhan isagii dad baarti buu ka ahaa dhaqaalihii waa ka kalaabsi gareebay taasaa marka waxay keentay iska horumaadka iyo saxaxagadkan iyo isdilkan iyo sancaybkan inuu calankii Itoobiya dulmiga ahaa ka samaysnaa nin dulmi ka cabanaya inuu huwado taasaa keenaysa mar kale waa dulmiga aabihii dulmiga aabihii buu huwanayaa ilmihiisina ka cabanaya waa arrin yaab la maya horta waa arrin fiican dabaqoodigu inuu horta xaqiiqda faahmo oo kala jabo laakiin waxaa ka maqan xaqa ay raadinayaan iyo xuquuqdooda iyo waxaan annagu u halgaminaa inaan waddanka xornimo gaarsiino waxaan xornimo ahayn oo naga maqana ma jirto gumaysi waa gumaysi ayagu marka hadda ma xornimay raadinayaan mise xaq bay u raadinayaan Itoobiya maya xornimo ma raadinayaan xornimana uma jeedaan xornimana ma doonayaan waxaa weeye in yar oo kooban oo bulshada reer ogaadeenya ka mid a
يا واحد ظلمي وقميسكو أذيك سدي وحبي والظلم معناها ظلم ظلمنا ظلمها ظلمناها ظلمن ظلمناها ننك ظلمنا اي سو واحد ظلميها يا عطنا انت نوع عسى يا ظلمناها واحد ظلميها نوع عسى هاي بارتي بيكاهين قيب بيكاهين وين نقعنا كون هذا و تنرون على كان ظلمك ها هو نورد امريكا غير قال لي هي فيس ميديا كوتشرا ان كوي واحد ظلمي هي باي كوي كرف دي كوي ريبورت كي ميل ولا بغرب تاع كوي حتى باديها وحان وحن ارك هي مراعاه ميل يرادو شرعي حزبي ويه او كو قبنيو باديها كو غرب فدي انا ارك هلكن كو اردي كوي ما عابا مانتا ان حق باي كم قن عبد الله با حقيقه ما ور ما حق كم قن ما هي وحيرو انترسي ولا قاله كشيغا يي كوايه ديغي ددك اي قيبسنين عبا هيين با اي قيبتي كوايه اي تهلا جيره marka taas ka lifays maxaan cunaba yahay maxaan cunaba koorti mid tii baqali toobi uu baabay taas ka lifaysayna saxanka okay waan gartay arintayda bari hadda aan soo dhaafnay dhawr bari koor noor waxa laga dhawaaqay urur siyaasi aan magciisa dahayn laakiin ku dhawaaqan ay laakiin dadku waxa uu gaadayaan ururka siyaasiga iyo kanada kala jabka dib u dhiga markaad fiiriso labadaasba xaqan kalena aad fiiriso halgankii oo la fuday iyo hadda meeshu marayo mar dhal markuu soo dhawaaday ku qabsa ku qadmeysan kara Soomaaliku runtii waa la dhigi karaa laakiin aanu si kale ka duwan baan u arkaa nimankan xukunka TPLF xukunkan haystay ee si dhacaya burburaya waxay doonayaan at least iyaga kolkii ay wax xajin kari waayaan inay go'aan bay doonayaan oo iyagu gooni soo ururiyaan waa inay soo ururiyaan runtii oo ka go'aan wixii Itoobiya la dhihi jiray marka xitaa dulmi badanna way galeen waxay cafiyeen ma jiro si qoomiyad walba iyada dhexdeeda ay isugu mashquulaan oo aan iyaga aynan iska daba kicin burburka Itoobiya iyo gooninkooda iyo dantooda aan nina ka dabaymanin gurubiyay sameynayaan meel kasto ay safarad ku leedahay waxay sameynayaan gurubiyo een xurriyadu markay u soo dhawdahay qoomiyadaha qoomiyad kasta gurub ay ka dhax sameynayaan arqaladeeya dhibaateeya lacag bay ku bixinayaan een runtii kuwano hadda noorad amerika nala joogaa aragtaa kuwano iyagu isma qarinayaan calankoodii wali way taageersan yihiin inay dawlad yihiin in Itoobiya federaal ka jiro in xuquuqdooda loo soo dhicin in wax noocaas ah wali yaa ka dhaadhacsan oo aragtaa ha ka Nairobi waxa weeye way ka wacyigan uu ka duwayaan dadka aqoon roon weeye kuwan waxa way arkaan waxba u muuqda sidii ay waxa u muuqdana u dhexgeli lahaayeen yey taydayaan si direct oo dhabana ee intaas oo wada socota hal mar uma soo gali karaan waa gorayadii war armaydii weeye horta waxa way gorayad lugta meesha gelisay haddana qaybna banaanka u joogtay meeshan waxbay shaki baa haya armi Itoobiya burbur weeydaa way qaadan laayeen burburka Itoobiya waxa ka maqan aqoon ma lahayn Itoobiya waxa ka maqan Itoobiya inay ahayd 72 qoomiyadood oo isku dhaqan ahayn isku diin ahayn awada dhalanin dhalasho ka dhacaynin burburkan ay qaadan laayeen marka waxay u sameeyeen hadii ay burburtaba hadda anaga anna way kan urur jiraalay laakiin ma filayaa anu wada kale ugu wanaagsan ba jira talooyin aan siin lahaa ba jirta waxaan talo ku siin lahaa war system ku sidaa noqon ma haye Itoobiya way burburaysaa no doubt in cid celin kartana ma jiro waqtigeedina ugu dhamaaday marka urur siyaasi ah jira ururka siyaasiga ee jira shaqsi kasta oo dib geystay ama aan geysanin oo ka qayb qaadan halkan kana cafis buu yahay maanta way u furantahay inuu ka qayb qaato dejinta wadanka ilaa halkan kale oo hadhay ma jiro laakiin shaqo badan oo kala taala dib u dejinta qaxootiga wadanka dibadiisa kaga maqan habaynta iyo kala dambeynta sharciga inuu isdhex yaacin burburka Itoobiya isdhex yaac uuna keenin kala dambeyn maamul iyo nidaam baa jira shaqsi kasta oo Soomaalida ogaadeen iyana waa loo baahan yahay nooca ku dhex galeen baan dhihi lahaa hadhaafeen waxaan wax soconaya ma haatan wax soo gaaray
gabagabadii barnaamijkeena su-aasha ugu dambeysa marku weydiinayo waxay tahay bal nooga waran xaalada uu hadda ku sugan yahay waddanka ogaadeenaya gudahiisa. Way fiican tahay runtii, su-aal aad u qiimo badanna wey. Waddanka ogaadeenaya runtii maanta ma aha shalay maaha, sida xaqiiqaha waxa wey. Horta waddanku abaara way iska jireen, colaad baa jirta xuduudahan, waxaa jira gumaysigii raad uu ka tagaayo, rafasho badan baa iska jira. Haddana saasay tahay, dadku waa dad soo jeeda, waa dad wax sugahaya, waa dad dadku u taagan tahay, waa dad aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii iyo dariska waxyaabihii kasoo dhacay iyo Itoobiya wixii horaan uga dhici jiray ku baraarugay oo wax sugahaya wey. Dad ku xisaabtamaya wey inay leeyihiin urur siyaasi, urur dagaal ku jira, urur ay ku xisaabtamayaan jira. Dadkan niyadoodu way degan tahay, si aad iyo aad u qiimo badan bay u degan tahay, sida ay u hanan lahaayeen, uga qayb qaadan lahaayeen dejinta waddanka iyo xorriyadda waddanka, way u diyaar garoobeen. Shaqsi kasta oo reer ogaadeenaya meeshaas maanta wuxuu sugahayaa burburka Itoobiya, yuu u diyaar garoobay, uu baarti ka yahay inuu xasilinta waddanka iyo dibdajinta iyo maaragtay xoreynta dhulka inuu ka qayb qaato. Nin waddanku aad wacyi aad wanaagsan buu ku jiraa runtii. Waan gartay, waxaa jirtay nin aan la hadlay in dhawito xubnaha dowladda u shaqeeya ayaa wuxuu igu yiri dadkii wax kasta waan sameyno, xornimiya oo elefoon ka tirtiri weyne oo wax kastaan ku sameyno. Marka dadkii qalubtoodii ininkaa ku jire kaalaya waddanka qabsaday yiri soo gala. Marka waxaan ku yiri dadku nasabadooda iyo dhaqankooda iyo xornimadooda unbay hami weli ku jiraan, ba anaga hortiiban wadnaama ilaa aan calanka geyno meesh ku tagay maynan. Taa wadalkaas waxaa Maxamed Faarax Xasan oo nagu soo booqday studio anaga North America ee LST TV. Maxamed, aad iyo aad ka mahadcelinayaa booqashada. Waa mahadsantahay, aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa studio-ga. Inaan gabayasheega markay yidhaa gurboonaato, inaan gabayasheega markay yidhaa gurboonaato, ama uu go-aankaygu yahay inaan wax gubabso, guba iyo saliiga geediga ah ay isdaba gooshi gudahaan ba taariikhahan meel isugu geyne, yarin kuraa ayaan tooyahaan gaaru qorayaaye. Yarin kura ayaan tooyahaan gaaru qorayaaye, hadalaan go-aan iyo lahayn gar iyo xelsoona, waroogabi dhacday iyo si aan beenta uga gooyo, naftan garawdayga saaran baan geri fahansiine, kolkaasaan halkii ilaa gudboon garashaadaaye. Kulley gabaygu waa kala gudaa waana kala gaare, warwageedigii raraan hadeerkaan idin geliye, gayigiyo dhulkeena dhacaane gaalku naga haysto, inta jabe war loo soo mutaan idin garwaaqsiine, inta jabe war loo soo mutaan idin garwaaqsiine, halgankaanu soo boobone loo gablaabay waafo, halganku guray horu gale guray yeri beesha, galka seefta kuura baxde xabashidow gaabshe, galkaase seefta kuura baxshe xabashidow gaabshe, halganku inuu gelin dabshidoo galka uga daatay, halganku guduudkiyo u baray burunji cayriina, halganku waxmaarada u guday eegan uga siiyey, isku geedigiisii ku tagay bondar iyo meel fog, halganku waxaj gerjiyaba guushi u adkaaday, dibadeed galaal boortaqiis u kala gabshay, weli gadiisii abaan garab ordaynaaye, sidii aan usu guuray baan geesigii nahay e guradu sidii ugu sitaa cawrku gibilkiiye, guradu sidii ugu sitaa cawrku gibilkiiye, idinkiina waad gabaasantiin gabiya hantiine, tayii xoraa dad joogana sidii waad u gooshaane,
gobani moos loo hero marnaba loo guntaani waaye alla irahe sidaan goortan lahay godi ma yeesheene gargaarkiina wuu baahan iyo garab istaagine gor walbaan tabaynaa inaad gacan na siisaane jacalloo inuu kaca waqtigu waa kabaabsiyaye urmalaay dadduu laga sitaageed ma jirsadaae kanka gudu waqta gaabshayoo waa iskaaga guure guddoonkiioo shirkii laysla galay guriga barlina afrikada markay kala gateene la kala goostay gergigaan lahayn iyo dhulkay gogoshuu noojilay ingiriisku geesiga markuu galab ku soo aaday gardaarada casaanka markuu yurub ku noogeystay xiriirkii ahaa geesigee guusha baadan haystay halganku gambaada uu xidhee weerisu u gooyay halganku guntiga nuujistee u go-aan u laabtay midku geesh waa saasay iyo garab daraawiisha halganku garaay iyo baxay xor u galayeeyay asagoo intuu bibir cun yahay u gunnaada qaado halganku gumaystaha cayiray dawda uga saaray istimaarka gaamuray midku guma culeesiyay halganku kufeega geesaliyo gumartan u qooshay halgankii dib loo wadaa gurtee loogu go-ay ceebta diirkiioo midku labaada low koofid uga gooyay halgankuu gabtow soo dhex maray iyo gadaafooyay halgankuu sangoor rabaa isoodhaan maad iskaaga guurtay halganku waxaad geesiyaabaa guushay u adkaaday halgankuu dulgaadee socdaa goolka dharin waayay gashan buurtinaasiyo landhankii gadaal loo tagee loo gudiyay ceebta gashan buurtinaasiyo kuwii gacanta siinayay halgankii guddow laysku yidhi mangad kaala eegno wax daaruurta guud mareehayoo samada guuxaya halgankii diyaarada diblanoo gumacya soo tuura gantaalkii oo rasaasay nideen geeshku idlaaday gantaalkii oo rasaasay rideen mariyay geeskeena waro weri gadiisiya baan garab ordaynaaye sidii aan u soo guuray baan geedigiinahaye idinkiina waad gamaasantiin gadii ahaantiine dayii xoraa dad joogana sidii waad u googoshaane gobaannimo si loo xiro marnaba loo gudiyi waaye alla irahe sidaan goorsan nahay godin ma yeesheene war kolleyba geeriyo lo-iyo bini ma dhibtaane gasiintaad ma siisaanba waa garowa ceyriine abdaalaguu shukansaduu quryaha garabka lo saaran aka adintoobee la suray hanta gadowgeeda kiriinoo ka loo qoday godkee gaalka laaga dhuumin haddaadna wuu gargaartaan bulshadan lama gumadeene degigeenna oo dhacaan inaan geela waada raacno amad ganacsi uu raadisan guyiyo jiralba dabduhuun inaad weheeshatan goriyo ayaanba gobaanimaanaan loo halganin waa kuniima weyne jacalloo inuu kaca waqtigu waa gabaabsiyaye gurmagaadadkuu laga sitaa geed ma jirsadaae kasoo guur darwiishkii goyotaana waa gudub e lixdankii gubiisii midkan geedaha u wadnay halgankan gadaar wuu noqday aan haddaana goobay halgankii godheerigaaga dhacayeen haddaana gaadhay
halkankii goliyo hawl dhexgalaya la gaaran waayey, halkankii gulaal meegadmadaya guntani waayey, halkankii gulaal meegadmadaya guntani waayey. Inta aan garweyn qaadaniyo gudumo soo faysan, waxaan gowdahayniyo waxaan dhabu garaanaba dunfiyadu misay nagaa jabeen heegala hayeeshay. Xigankan gawaan fool xun iyo gubarkan u nilay, halganku ninkii gari markaba gar wax uga qaatay, halgankii diroon lagu furiyo geed la dhiiga waayey. Waro wareegatiisi alan garab ordaynaaye, sidii aan usoo guuray baan gedeginahaye, guraduu sidii ugu sitaa awrku gibilkiiye. Gargaarkiina wuu baahan iyo garab istaagiine, gor walbaan kadaynaa inaad gacan la siisaane, gacan loo yirow kaca waqtigu waa gabaabsiyaye, guraysta yarow halgama aan gaadhna leedin siiye, gurmaday dad guulama laga sitaa geer ma jirsadaaye. Hashaan goobaad leeyahay gor walbaabayaahe, goobtaan istaagaba hashaan guduhu raadgoyni, gaaraay hashaan leeyahay anu gaara fuuri, hashaanu geraariyeen gabayadow qaadi, gaarruunka baasiyo hashaan gumacyadow haysto, yayigeenan dhaacan weeye gaalku maamulan yayigeenan dhaacan weeye gaalku maamulan leh, waxay naga dalo faysa oy naga gurnataba, cankugaa wuxuu gara maroy gaana noqotaaba, waxay rimayba goysoy adeer gud la noqotaaba, waxay rimayba goysoy adeer gud la noqotaaba, warkoojaba waxay siita oo gana uu tumaaba, yelayska qooqiyo waxuu qoran ku guxaada, ayadoo gidaar le-eg waxay gola miirataaba, ayadoo gidaar le-eg waxay gola miirataaba, xilli uu gankiila ekaageeru waada fooshay, waxay gabaanadaydu qalaanon galgaalanaaba, wargaajadu colweeye wixii aan la goodanaaba, hadba geed qaraad iyo waxaan garasuma suurtaaba, waxay gabaanadaydu qalaanon galgaalanaaba, gaajadu colweeye wixii aan la goodanaaba, hadba geed qaraad iyo waxaan garasuma suurtaaba, garoomuhu waxay naga jabaanon gunfuuranaaba, guhaadiyo waxaan ciilqabnoon boxosha oynaaba, guhaadiyo waxaan ciilqabnoon boxosha oynaaba, waxaan gibilka tuuray ismidhaawon bilgeelanaaba, sidii goosun weergalay waxaan gabagabownaaba, kolba geed waxaan aadnawon kala gadonaaba, waxaan kala gudnoon kala gono gacalis waayaaba, gabadh iyo walaalkeed waxay kala gudnadaanba, gabadh iyo waxay aabbeheer kala gudnadaanba, ayaadana niman gayin waxuu gorof ku maraaba, xabashaan gudnayn iyo waxay gaala raarataaba, gondar iyo midgoojaanka yimidi waxuu gudaysaaba, gondar iyo midgoojaanka yimidi waxuu gudaysaaba, kolku midi kasoomaba midbaa garaya boosiye, kolbaa guriga kow hara waxuu kana geliyaaba, kolbaa guriga kow hara waxuu kana gaaliyaaba, ama layskagaaba kay gudbo gaari xeeliyaaba, ama lay ganaaxoo xabsiga geeya lay dhahaaba, anay gudaasa qiqdiyo rasaasigu garaacanba, aman geeriyoodoo darteed gumaci lefaaba, anu lay guraanadin waxii goobxun lay dhigaaba, anu lay guraanadin waxii goobxun lay dhigaaba, garyaqaana daacada intii geed la waada keenay, markii ay qorfeeyeen kuwii tarada logeeyey, kartuu igaama siro sharciga wuu gudboonahay, wargeetiyo ikaaniyo intii garab la ii sheegtay,
kartaa riyo intee gacanka hadal laygu gaaransiiyey guyaduurahaa iyo ninkii geela laga booday ee guruufka lagu weerare looga fanahay gumac laygu toogtiyo anoo gowracay gu yaallo anoo banaad ku meeshayda garaydii ku gooboray waroo gabaal la dhaawaca waxaan soo gabaal kaca ninku haad ku raagaanahayoon godobtii mogayne kuma gaadinay ninoo dhaqsan geeshadayn jiraye guutiyo intaan soo dalbado gastab waada haysta ilangeeriyo niyo ilaan guusha waada kabno waawo waa soo laadninaay wou golayn jiray guraahoradna wow soo mariyo guraaroor badan gabaayida waan ugu weydiiyo guraadan fiinayne qolxidlaana wow seexday iyo meela geed badan gabal dhacay habeenku gabiirii gor la kaala seexday gudxur damuuga guraama xidhan samada oo gudday ufaacadaa dabayshay ufadu dunisay geed oo dhan wagayriyoqabowowmutiyolayrgariryarahe kuraadonkii aroon gaabin soo codkayda oo bahalka geedaha wurtiyo arburxaamay fiidba libaaxu gooyaha kaciyay godnayay horjiifo aroon karaani muqoodaoon geesna wuga leexan geedadaa ku qaal wajdhahoon gaday naftaydii wargeedadaa ku qaal wajdhahoon gaday naftaydii ayadoo gadiyaan haddana garab ordaynaaye sidii aan usoo guuray baan geeddiginaaye guraduu sidii uu sitaawku kiibilkiiye kacalloy inuu kaca waktiguu waa gabaabsiyaye haatanna waxaa la soo gaaray gunti iyo gabagabadii barnaamijkeenna waa nako abadls t v oo inaan kaga tegna sidaa iyo nabadgelyo